kulanta waxaanu wanaagsan daawadayaal meel kasta oo joogtaan waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta waqtiyadan oo kale ayaad ka daawataan telefishinka qaranka soomaaliya janaal 1 iyo janaal 2 adigoo aad ka dhagaysataan radio muqdisho barnaamijkeena toddobaadkan waxaa marti ku ah kaafiya xurmo oo ka mid ah xidigaha muqdisho kolley ku sugan waqtiyadan marti ku ah ma dhihi karno iyadaana ka wareysan doona haddee marti tahay iyo haddii kaleetaba barnaamijka heese ugu talagashay sidoo kale waad ku daawan doontaan inta barnaamijka uu socdo tabinta iyo soo saarista barnaamijku aniga martidana sidaan hore idinkugu sheeg waa kaafiya xurmo aan si wada jira usoo dhoweyno soo dhowo kaafiya thank you xamdi aada oo mahadsantay walaashay dee channelkana marti kuma ihi si wanaagsan kolley waa TV-ga qaranka soomaaliyeed aad ma ugu faraxsanahay maanta ina wareysay aad ila yeelatid si wanaagsan anna sidoo kale barnaamijku waxaynu ku daafuranaynaa daawadayaal heeska ugu horeeya oo kaafiya xurma ee halkan kusoo bandhigi doonto kana mid ah heesaha barnaamijka ee ugu talagashay xal baan u arkaa ayaa lalahaa heesta magaceeda ereyda iyo laxanka ereyda waxaa leh dhamme ismaaciil abwaan la yiraahdo oo reer UK ah laxanka cabaas sirad laxameysta weyn muusigana waa axmed wali ibraahim furule ciil tire waata codkana oo adiga maskiinta yaa kalehe kabugasho wacan xalbaanu arkaa
halkaas aan kaga imaanay heestii xaal baan u arkaa anigu inaan nafta xaalka siiyo. Hadda ma siisay nafta xaalka? Haade, dabcan. Aad iyo aad. Waa tahay kaafiyo annaga iyo daawadayaasha telefishin qaranka. Waa markii ugu horreysay TV-ga laga wareysto qaranka. Waliba aad iyo aad. Ay soo hor fadhiisanay aniga ahaan shaqsiyan. Aad ugu faraxsanahay hamdi ahaan. Waxaan iskeen bartaa taariikhdaada nololeed inkastoo iska gaaban tahay oo da'a maanta taariikh badan kaaga reebeynaysan jiro laakiin walaa qarniga 20-aad ma aragtay qofku asagoo iska yar ayay taariikhdiisu iska badalaysaa. Aad iyo aad taas aan beenahay. Si kastay tahayba ani waxaan ku dhashay Gabiiley, Hargeysaan ku barbaaray, dugsiga sare halkaas ay ku dhameeyay, heerta macadeed ma gaarin. Waxay intahay ka dambeeyey intii sanadihii u dambeeyeyna xamar baa ku suganahay. Waa gartay. Fanka marka goor maa bilaaday? Stagekii ugu horreeyay waxaan soo istaagay 17 dhammaadkiisii, ma fogeynbo. Si wanaagsan, 17. Ha. Siba. Marka halkee ka bilaaday fankaaga? Fankaygu wuxuu ka bilowday oo haddana ka socda Muqdisho. Muqdisho kuku ahayd. Ha. Waa gartay. Aad ugu weyn. Qofka ugu horreeya Hargeysa ka yimid oo Muqdisho haddana fankiisa ka bilaawday oo ay isfar fadhiisanaa tahay markii runtana. Sharaf ay tahay. Aad iyo aad si wanaagsan sidoo kale. Marka ma heesa stagekaas ku kortay oo adiga leedahay mise hees horey loo qaaday? Ma heesa aanay leedahay. Heesa adiga leedahay. Ayaa kuu sameeyay markaas? Cabdiyar caqilka ah. Caqilka ah. Laxankana waxaa lahaa Yuusuf Xaybaro, Subxaane Muusigana ay tumay. Wax ma ka xasuustaa heestaas? Ha, koriskeed wuxuu dhahay hanta qadakii baday ma oga hawshaan maray oo heena kama ilbaxo inaan haybshana ma huro afta hay looga dhigay hogaan buu igu hayaa. Waa ammaano. La hor dhigayna. Miya waalantay. Si wanaagsan. Markii fankaad kusoo biirtay, maxaa kala kulantay oo wanaag ah? Wallaahi wanaag wuu badan yahay. Haddana marka si loo fiiriyo, dee markaad fanaan tahay iyo markaanad fanaan ahayn, waa laba wado. Si wanaagsan. Markaanad fanaan noqoto, caan baad noqonaysaa bulshadii. Aa ku baranaysaa. Haa. Marka waxay noqonaysaa meelo badan oo maaragtay adigu marka shacabka hay'ada iska mari jirtay, wax walaad sameyn jirtay inaad ku dhaafto. Si wanaagsan. Aad dhahdo maanta. Haa, maanta dad baa maaragtay role model aad u tahay. Caadi iska dhigaa talaadi. Si wanaagsan. Wanaagyadan kala kulmay waxaa jira dad badan oo aanad garanayn adigu oo kaafiyo xurmo walaal kugu leh oo ku jecel oo ku ixtiraamahay. Sharaf intaa ka badan ma jirto. Aad iyo aad. Marka intaa ku gudub jirto kale waa iska waqti yar. Ma jira wax caqabad ah ama dhibaato ah oo aad kala kulanta ama aad ka tabanaysid fanka? May. Wax la sheegi karo. Absolutely may. Aad iyo aad nadiifa ka tahay. Dadkii kugu soo dhaweeyay marka inaad bahda fanka ka mid noqotay ahay? Horta tiirka ugu weyni wuxuu ahaa Cadir Saaq Dalmar ama Ina Dalmar saa loo yaqaano oo hadda xaajigeyga ah. Intaas waxaa kasoo keeya waxay ahaayeen Yuusuf Xaybaro ninka la yidhaahdo. Waxaa weeyaan kolley saxaafadan wuu idinla jooga, waana nin xamiista ah, fanaan ah. Maasha Allah, ninkaasaa horta tiirarka ugu badnaa oo la sheegi karaa. Wixii intaa ka badanay way badnaayeen. Cabdiyar Caaqilko, Gudcuro, dad badan ay ahaayeen. Markay oo la yiraahdo dhanka heesaha, siiba gabar markay fanaanku sii biirayso, caqabad ugu badan ay la kulanto waa dhanka reerka. Weli reerka ma kala kulanta caqabad istijid? In fanka lagu diido? Horta ilaa yaraantii hooyo way ogey. Ilaa yaraantii anuu dugsiga qur-aanka dhigtaa ayaa anuu meelahan heese xasanaadan leeyoonan hadda xasuusanba aan qaadayan hawriiro u qaaday oo maaragtay inta kale way nacamlaynayaan. Waa runteed bay leeyihin. Marka hooyo waxay tiraahdaa qur-aan baa lagaa sugayaa subaxa, meelahan anuu marmaraya moogtay. Haa, marka ilaa markaan sekretariga dhammayn rabay waxay aragtaa anuu maaragtay guryaha fanaaniin iyo wuxuu sii tustusay oo iska daabay dhihi jirta mar walba. Ilaa haddana way waxay dhahdaa hooyo
waxaan hobigaagii uu noqday laakiin waa kaaga ducaynaa ilaahay inuu kaa fudoobeeyo. Si wanaagsan. Marka ma ku tala jirtaa inaa hooyo talada inta qaadid fangas kaga farxalatid? Wallahi horta walaashay gacalo mid baa jirta fanka inaguda fani sugaan hadda maynoo bilaabmaya dadaa kusoo tabcay halka soo gaarsiiyey ma aha waxay inagu ko iyo labo aan bilaabayno ma ku tala jiro inaan fanka baxaayo ma ku tala jiro inaan ka farxalanaayo laakiin wuu intiisa wanaagsan inaan qaato ayaan ku tala jiraa. Aduu ibraali kii waata wali misku dayday heesaha ka talantaaliga ina qaado heesaha talantaaliga horta wax hadda diyaarsan oo hadda kadib soo baxaya ma ahane hal mid ba ka jirta oo Soomaali diid ko sil cudimo oo daniya oo aniga iyo ina dalmar wada qaadano halkaa hees baa ilaa hadda jirta. Waa tahay dhankii kaalmaha sugaanta ku laabanaynaa inagoo isku dhammaystiri doona su-aalaha iyo sidoo kale heesaha barnaamijka ee kaafiya idinkuugu talagashay waxaan soo qabanayaa erayadu ma sheegaan erayadu ma sheegaan aan dhihine igadaa kurfada meesha lagaa silcinayo lagaa soo gooyay ilaa hadda waa gara la aniga naftirkeyga erayadeedii asaday erayada waxaa leh cadiir caaqilka laxanka waxaa le yuusuf xaybro muusiguna waxaaymarka heesaaga badi ustaas waxaaya saddex heesoodu ka leeyahay laakiin fankayga marka la dhaho bilowgii qofkii iigu horreeyay igu dhaho muusiga lagu tumaayo codaa lagaa qabanayo toonkaagu waa halka isagu ahaa waa gartay waa tahay markaana heestan ayaan idiin ciyaarayna.
kurbada barnaamijkeena fanka iyo suugaanta qaybiisii dhexay aan daawadayaal isla soo gaarnay inagoo barnaamijkana hadba dhinac idinkaga eegi doono su-aalo aad u baahan tihiin idin weydiin doono kuwa maskaxdiina ka guuxa ina aan weydiin waayna aan ka cudur daaran doono kaafiye muqdisho joogtaa ma jirtaa muqdisho meel ahayn iyo hargeysa oo waqtiyo kale ku nooleed etoobiya xoogaa dhinaca dirdhaba dirdhaba waqti ku noole waata muqdisho markaa kusoo biiraysa sidee ahayd haddase sidee farqi noocee ahaa u dhexeey wallaahi ilaaha noo siyaadiya nabadoo sii ballaadhanaysa dhismayaashoo sii qurux badnaanaya waa intaan ka arkay si wanaagsan waayo inta aan joogay way jireen meelo loo dalxiis taga laakiin maalin walba wax qurux badanaa soo kordhooya aad iyo aad waxaasna nabadda dhalisay aad iyo aad taasna nabadda ay qayb ka tahay waqtigii oo muqdisho aad ku sugneyd ilaa hadda oo aad degan tahay ma jira wax kaa yaabiya oo ilaa haddeerta maskaxdaada ka bixina oo la kulantay
تاريخ لأن الله شاد قيم كنا خدنا ما خد الشمر كان مخيف بس حسيت إنه سوقين يعني هذا لقوا أها مركا ميلها إنه سوق هذا يعني هذا إيوه لقوا كذا وحاجة شرته يعني الدنيا يعني هذا من نوع متبع كشرته من نوع تاني مقارنة سدبيعي إيه أنا تبع هذا ربع مركا ششيد وكا إلا هذا ششيد كيقول يعني وحان كل أهي ولا روح الدنيا إن تمام لا يصير نينك هو يفيري ما هيو ويا تايري سيبا كوري تايري نوا أمي يا ما نينك الله بده بو أشيء ده أنا ما هيو يقول لي ولا الواد هاي ساي صوت تنال كسر كل ما بدو يتابع أنا مرة وحن لا يا هاي نينك ما دو كحرة بي سنة يا ها إلا ما أقان وحن مودي وحي يقول بورجرام صوت هالك الله يهلا يتي واسكو ميت ده قذالة وحي كفاية ما عنده هاي وحوي لا جد على وكرة دوين ها لا جد لا جد ما خدش هما برا تمركة مسؤولي وعهوني ولي وحياة بدنا ها لكن وف الحمد لله وفهمي يا سفي عم سوين أكثر أدي أنا فن كاجي ما خدش بلا وكي هاي لا يهرك كجر جيني سامرك إنه هرك وجوين أكثر هرك وجوين أكثر هذا أم في مقارنة سا سوماليا مدوي بربر سنيد هذا في فنانين تاني هراء واحد إنت إلها ونحريسته يوح قرب هذا يوح مقارنة سامان تحاول قبل نقضي مركا دائرة صوب حيان أنا كم بيضح وحنور جيني مستقبل في عن إن كوجر نهي ملوين كانوا waata ida wadayaal ee dhankii heesayno kulaabaneena waxaan soo qabanayaa allo cilad ka fogaa ha allo duceena somal aadi aadi soo nax eraydi lama iriyo karo un moqteedi ha iriyo eris ma noo jiri karo imbores soo nax en ereydo xale abuun raa hargeysa astiki habaysane en muusiga iyo laxankuna waa ina dalmar waa codkana waa It's like you did. Thank you. Saal saada kayga xigay iliyo igu beeray hawl adaa iga caawiyay miya shaqulana anigu ku cilay kara urkana lo shato taftida asurtay اللهم علت كافوكي ميان الشقور النعمان أني قوك بالله كرام جعلك عقا هيق حيقاي عليو إيقو بيراي هون أذاك إيق عاوي ميان الشقور النعمان أني قوك بالله كرام عورتك نالو الشاتو dad asuntay allah ilad ka fogaa miyaan shaqurana aan anigu ku dhinay karaa inayn awayno anaha awada tanmo inayn awayno anaha awada tanmo Barabaan adilke adilke kabriya anigu adilke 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 kabriya anigu baby Adiriga nolosha iyo ho adtooga markaan ku jiray adaan iga xararino ho cid kale iga toorano ho ciladii iga soo baxshee calamka dunida dhammaantiis midkaanba ka caashaqo adaa intigayga degayo cid kale iga dooranoho ciladii iga soo baxshee cidhiidhiga nolosha iyaho cadowga markaan ku jiray adaan iga cararinoho cid kale iga dooranoho
الصبح شين على قدوني دا مانتس إذ كان باك عاشقو أظل انت قيق دقيو اتكالي إيقا طورنوه إن لدي إيقا الصبح شين horta funkii suugaantayn maanta joognaayo kaasaan dhihi karna aniga dabcan waa markii ugu horeysa imaanaya telefishinka qaranka soomaaliyeed run ahaantii aada baan uga helay ani ahaan waayo dee meeshan waxa weeyaan waa bartii ugu sareysay waa macatabkii ugu sareeyay funkii suugaanta kulahaa dalkeena ani halkan aad shaqada ka wado kasii socon ku odhan lahaa aad iyo aad weliba hore usii soco dhamma waxaa salaamaya ummada soomaaliyeed meel kastay ku sugan tahay gaar ahaan artistayaasha ama fanka saxaafado wixii mugaranaysa fan hibo kulah oo dhan gaara u salaamaya gaar ahaan iyo guud ahaanba waxaan salaamayaa ummada soomaaliyeed meel kastay ku sugan tahay sidoo kale waxaan aada u salaamayaa faamiligayga hooyadii macaan walaashay warsankaaba adiga oo faamiligaygiiya xamdi jiiro sharaf ayna ii tahay maanta kulankaaga iyo weliba inaan barnaamij aan ku kulanay si wanaagsan anna sidoo kale waa ku faraxsanahay gabagabada barnaamijka heesta aan ku soo xiranayno waa erayadu ma sheegaan erayadaas yaa sheeginhay erayada waxaan sheeginay inaa dalbar laxanka akram shiifa muusigana mustafa galde codkana waa kaafiyo xurma guud ahaan barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta ayaa inta kusoo gabagabeynaya waxaan noogu dambeyn doontay heesta erayadu ma sheegaan oo ay ku luuqeynaysa kaafiyo xurmo waxaana idinkaga tageynaa guud ahaan anagoo umahad celinayo intii kaamirada duubto oo ugu horeysa kariyi sidoo kale daadir haaruun dj carab iyo muuse oo farsamada ah imaanteenu isku duuban waxaan idinkaga tageynaa heesta erayadu ma sheegaan oo ay ku luuqeynaysa fanaanada kaafiyo xurmo waxaan ku imaadaa
سر سك كلي تهاي وحنكو إماتها Adigo